qalulay jiranaha warkayga markan adiga ku diro dad ban yaa jiraahdo ruux kale u sii diraca ku dabanay maasad halow dee qalulay dunti wadaa cilowdo diirku daa wanaag ee qofkii hadal dariiqa ama qof buu digaya halow dee qalulay ninku dilay miyaa weli sahankii u dirataa halow dee qalulay maxaa daaray maqalkii dhaayihii maxaa duray lugta socodka daysane goormay hub dalaqtiri dadow yaabay anugu yee danqadaa miyuu jirin dareen laawasha cabow hal mar maadidaan oo midka adiga kuu diran u dirtaan dan guudo dugsi maadi guurtaan daba dhelif ma waranbaa ma daallanaa halyeygii doqon weli ma diracbaa halow dee qalulaay durduradii xalaashaa degalkeenni hodanka dalaggii qur'aankii lagu beeray ducada yaa nijaas ku daadiyey daahishaa miyuu lumay maxaa tuuga dacal suray halow dee qalulaay ma dawaa qabiil weli dabiib qori miyuu galay dilku sahan ma leeyahay qalinkii ma dabar go'ay qof hadlaa ma diran yahay halow dee qalulaay aqoon yahan ma dirashaa fanaan heesta digashada dookiis ma lacag baa halow dee qalulaay siyaasigii mardoodaa damdamtiiyo oraahdood anaa daacad maantoo dakharkiina gaariyo daweyn kara miyuu odhan dhexal boogta noqotay madiirku ka qaadaa shacab aamin daaye horta yaa ducaysana dacar iyo dhunkaal baas inta dabada kaga shuba ku dhex daaya cadowgiis rag labaatan doorkaan dadow dhaafay baa jira misna suga durbaan kaloo aan garan dantoodaba halow dee qalulaay halow dee qalulaay duqi garasho dheeraa duub cadaaga odaygii macruub dullaysa halow dee qalulaay daandaansi laba reer dakanaa inoo tiildirarkoodu weeye iska dila balfaalleh halow dee qalulaay nabadoon ma dirana ugaas dooro mooye horta yaa dalbaha baas mar u dooray dagalkeen halow dee qalulaay caaqilkii maxaa degay ficil darajo mooye aan cisayn dan kale oo doolar lagu hantiyi karin halow dee qalulaay nin weliba dantii ee harmiyaa dambiiluhu ruux daalan u dego halow dee qalulaay maska micida duugtaasu ma dayn karaayo libaax biisad baa dilin garan waaye doorkee bal maxaa danteennaa halow dee qalulaay daratoola booq iyo duuban iyo nugaal iyo cadaadoo gugii da'ay daaqsinkiina saad ool iska daba wareegoo daartii xornimadii iyo gunta daalo iyo bari hiiraan dacalladeedaan muddoteed u diraya bal yaa diraha aan diro dusha sara kasii dira halow dee qalulaay diqil dhinacyadeediiyo wajeer iyo ilaa danandayriila iyo hodan kaadaye hargeyso xamar daafaheediiyo gaarisaan u diraye bal yaa diraha aan diro dusha sara kasii dira halow dee qalulaay hobiye dannood iyo marka degay wajaalo degmadii kismaayiyo durba gaaray luuqe bal yaa diraha aan diro dusha sara kasii dira halow dee qalulaay laxa dhowra dididood ribay dabada haystaan mana dayaan hortoode kuma taalay doorane bal yaa diraha aan diro dusha sara kasii diray halow dee qalulaay da' kale ma aan garan xildhibaan la doortaa qabiil diraya weeye dhaartiisu dabinkeed daliilkeed muxuu yahay isweydiiya dakharkee fariintan baldaadihiyo jawaab durugsan ii keena halow dee qalulaay qabiilkaygu waa dayn dayn baan u xadayaa una diiday sharaf xumo dhaartoodu dulucda dar ilaa masaasba halow dee qalulaay kuwii horay u duuloo u dalxiisay dunidaa dantoodii hilmaamee bal waraysta doorane dardar xumada uu maro halow dee qalulaay sooyaal dambaa badan deelqaaf xanuun badan dayr iyo ka dayr daran duugta sugn ayaa lulin naxdin weeye degalkood maankana tashuush daran ayaa looga daaro wasakh baa ku daahane ma wax lagu daydaayo dariiqood la raacaa halow dee qalulaay xildhibaan la doortow codka shacab u doodow madaxweyne daacada inoo doora doorkan hadduu diida amarkin ha isdilina idinkuiyo keligiis daqiida jara halow dee qalulaay ninku doonay weeyo deercad kaa xareeyo dadna adiga ku jecel duruuftana u oolmeel misna sahanka dooqis dayaxaa ka saramray bal daliiliso arartan dib u eeg bulfaallada aqrin ha ugu duur xulina fahan deelka foorara duhurkii dhulkoo qama daruur baa ku qaydane maxaa dadan maxaa duran dusha saree ka baarbaar ha ku seexan dabadeed hogna dalaqa sii odhan ku dultaal bal seeftiye ka rag oo ka diga rago fallaaraha isdhaba yaal halow dee qalulaay da' kale xaqiiqtabin diriqu uma balweyn karo doolar uma raxlayn karo hibaday ma didin karo danta ruux uu leeyahay
كيلو وما دول برين كرا مسك أحد يوم ما دبر ترى هلاو ده قالوا لي دل كيجان أدرانا هاي دين تيدان أدورنا هاي دن تيدان أدورنا هاي دايم ما هدي ويجي هنولي دبانه دل قات سماع يان هاي عدو ديديا بانا هاي مرتمال دكسون الروح درجة شكل دلي ما دبانه هلاو ده قالوا لي دبان ما قال كويجي مدح وين أدرقصن أفهيم كدبيان حلم اللي بدنا يستع دبان باكس يدري تحدو داهم ويجان بسناك ليحد يدوجين dadban baa la dhahay dadban baa la dhahay suugaanteen dihan iyo dhaqankeena doorka ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma hadii ay